وسيرك وسردة حنا نضح وراه يكلو ميسك الصومالي لان سعيد سلو محمد يا قاسم هجودة وسردة سي مسؤولين كله أي سكر مري حرمت كيت كعلف كحولها ولا جهير قليل دولة كمجال دوتش عليه جابتنا يا لوجو تلاقي لي حنا نين تحولها يا كيت كعلف كحولها حرمتنا يا نقني سح حرمت يجو رئيس لقى السماء الصومالي لان تاسيو حولها لوجنا حين دنو سي حولها دل خلاص وما شرتو وحين سيدو كله جابتنا سورة قليل نيسا إن عدي عنا بلا تيجي حولها تاسيو لجو جود بكرو قاب كهرة لودي كتير حولها وسيرك وسردة حنانة حولها يكلو ميسك سعيد سلو محمد يا قاسم هجودة وسردة سي أي أقولين تبشر حي مهمة حرون تناول هذا حولها دلكا. مركا حرون تنا نهار لقى سمين دلكا وحكي اللي في إن لقى سمين يو وتشعل الوت تابيو عرف كي حلو داقي إن يحوريبا أبكي أي إنه ولا ين حولهن ما إنه حد قين ترينا غاب كدوان أي إنه برونا وحلو دقو مر هدي أي إنه حضارت قلي حولهن ود ترى الهين تيام الهين عدكو دي عنه ود من ترى ترى موشي تيام الهين مركا سيرد عالم كا جوجر قرتم يهيلب كا ميزان كحولهن نوير إنك استوى حوارد أورجانيكا يهين وأنا أي كوفي أنا ين ندا كا يو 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 نفقدا لكن مركا ميزان كلا يجو أديود ميزان بيكو حسابتهم يساع حولهن وحلقة سعر تشري سيرد حولها ميزان يريده marka xoolahan adiga aan aba in la tayeeyo oo research la sameeyo oo qaabka in xoolaha u dhaqaneynay rafaadka aha inaga nolosheeniyo nolosha xoolaha isla rafaadka ahaayeen laga bedelo xoolaha la fariisiyo inaynu tijaabadaas oo aan hore looga sameeyin dalka ku galo aan filayay in lagu guuleysanayo kaamkan imka raaciya deberti ayadana lagu beereeyay daaq ma calafka lagu beereeyay calafku iska caaf arabiya inaga daaq bay noodan jiray berigii hore xoolahan lagu beereeyay ka tijaabadeedu waxa weeyaan inaan ogaano xoolaha beera samaysana ma haa wasaarad ba beera beera hada u xil saaran kin inaan ogaano xooluhu daaq ama cunada tayeeyay dabeedna dadka sida lagu wacyi geliyo bariga galbeed dadka reer Soomaaliland xoolo dhaqatada dahan wajale markii aanu nimidnay heelahan u daraaseynay ayaa waxay ka mid ahay inay meeshan ku haboon tahay in calaf xoolaha meel lagu tijaabiyo laga sameeyo soo kala hadii calafkiiba la soo qaaday in bal xoolahan fikirku wuxuu ku yimiday inagu waxaanu ahay dad xoolaha daba socda oo xooluhu inala guurguuraan oo kolba neefkaas halku calafka heli halku baadkaya daba socda laakiin intan dambe maadaama abaarihiina soo noqnoqdeen bal fikir waxay yimiday in xoolahi la fariisin karo way markii xoolaha ay hal fariisiyay hay cunay calafkay cunay sidoo ay kaanaya markii la fariisiyay dadka sidee looga dhaadhicinaya xooluhu inay kaga manfaac badan yihiin xoolihi markii la fariisiyay calaf yar oo kooban la siiyo xoolihi habkii aan u dhaqanaynayna maxaan ku dhahdaa system ka duwan dhaqashadiisa aan ku tijaabino kuwaadan ka bilaabayno deegaanadeena maxaan ku dhahay Soomaaliland waxa laga saddex arimood neefka cadka ugu wanaagsan caanaha ugu badan iyo adkaysiga ugu badan ee abaaraha gudoomiyaha degmada Wajale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo injineer Kaysa Haaji Muuse oo shirkadiisa Haaji Muuse Construction Company ay dhistay dhismaha xarunta calafka xoolaha una dhistay sidii ugu fiicnayd kana mid ah shirkadaha dhismaha tayada fiican ee dalka ka taaba galay ayaa tilmaamay ahmiyadda xaruntan u leedahay xoolaha nool xoolaha ugu mahadnaqaynaa iyo wasiirkeeda waayo waxay ku hamiyeen in halkan laga dhiso meel calafka xoolaha lagu beero meel xoolaha lagu naaxiyo meel xoolaha lagu talaalo oo xuleenu inta badan waxa weeyaan caanana ma leh adkaysi badanna ma leh marka imikaas cilmiyeysan loo sameeyo ee loo baadho wax la sameynayaa oo halkaa ka soo dhexbaxaya wax caanihiina leh adkaysi badanna leh quruxdasan oo u dhisnay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxaanu mar labaad ku guuleysanay taangiga biyaha ee loo dhisay wasaaradda xanaanada xoolaha waa Jaafar Cabdi Reer telefishinka saan duuleedka magaalada Wajale ee gobolka Gabeley.